عبد الفتح قوير قارق مركو عبد كدغي قرق ساسو وهست عبد قارق مركو كل عي ساس عبد دشك مركو كور انت رساس كجر مركو ويفي واو كل عضا مركو ويفي واو كل عضا مركو ويفي واو كل عضا ساسا وحب عين يا حبذاري حبذان قرق عبد رساس تكن فكت أرجع الله بابا لوتان كبعد مركو قارج قارج إنه هذا الشركة سان كنجري الله بابا لوتان مركز كورو تورا عنك ماشة يقرن تها حبذا يا ريت بيقف هذا حبذري ما أنا كنت دوني أنا يروح عن كور غبا واحد تاعي ما دام أنا يشلك يقبل لوضي أو قارج يقاضي إن قارج يا حبذا كده عن كذب قارج مركو تورا إنه فيرت يا إيجاب إيجاب طي مركا نقص كده ما يروح ميوان الصوحي سيدا سرطة مقارنة يحب الله سيء وقال دعين صاحبك أحمد يو نينك اللي راد عبدي وحي وطان وقيت اللي يقالو وقمبرينها لكن ألق بيه كلال مركا علي والي استاجي المكي اللي استاجي وحال لها قاريك سودك نيكا سوطاق عمل سودك نيكي أوطاق كاسحود هاي أنا قاعدة ونجمعنا نجيه ويسوقوا يا مك مكاس حال هاي ولا لهم ياها أنا ميل أو لو تمجرى كده دكسنا هاي مك هابين كاس بحارة مك مك لامي أسوي سعودي تماينا جرتاره مك مك يرى أو حافظة مش أقاعدة لامي أسوي مهو لامي حافظة لامي أسوي يعني كده من حال أنا لامي كده دكسنا هاي أقوى مك تمجرى فعل أقوى جرى مك وحاسس مقايلة أورا مرك كدب أنا ويه هنجب هذا عمل وأنا بحشي وحصو لفت كدب واستا أنا واسكي استا ماشي زي تو ولا وات كدب مكيا هلا صار مستن حال له مرك نكحي وأسوق كحي إن كمان هي كمان كان جي واجي مرك جي حالا جذان جي يردوا فرن مرك gudaha galay kidibna baawurkii baawur kala soo socday baawurkii istaajiyeen kidib baawurkii laga degay inaa ka degay markoo ka degay ninkii wax ku qabsadeen banaanka isla aadin yaani markii oo warka oo soo dhamaaday aan gudaha ku jiray markaa gudaha ku jiray wixii la soo dhaay wixii kale yaani ma qiyaasi kari kidib halay gaariga noo soo kaxay ninkaana أنا أصور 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 gaarigi gaarigi baramkistana gaarigi laami u afkiisa adsana gaarigi laami u afka adsana baramkistana dhakaan u socotay ya xafadays xafadis yani marka meesha misaajidka ku kolona marka meesha geeda ku yaalo yani labada sidee labada gaari kale leeyeen mo baawurka aad leen dhahay baawurka aad ku aadi baawurki baawurku aad diin waad taqaan oo tartiib u socod oo ki istaaga oo qowjina oo qowji kidibni kana dadge habad uu yirtay intaas ayartay dhigi kar laakiin habad uu yirtay kidib baawarkan barab gista moos istaayay markaa habad uu yirtay markaa kidib ninkii hor saaray habad uu ka dawriday taas xubay leey qof habad ahrid lawan lameenu lawan na qor weeyta ninkii midkii baawar uu fanaay ee midkii hor saarnaa ani marka waxa soo baxay 4 saac ay bar ilaa iyo 4 saac ay bar ilaa iyo 5 saac inta u dhaxeysa waa soo baxay waxa arkay gaarigan aniga mar waxa kamid ah markaas dhalinyarada xaafada degan ninka darawalkana waa isna qaanay xaafadana maxaa lahay xaafadana degan muddo dhowr sano marka isoo raacan ragan waa gaarigan arkay oo socod gaarigan istaajiyay marka gaarigan aska ragan oo dilis u taa saarnaayeen ragan xaarga xaafada isla degan la ahaayeen aniga marka ninka qataato horumaan aan waqooni abdii xamad yara saaxiibana oo adeer u yahay oo maxamed qadar la ahaayeen ragan gaari markaa soo galay ninkan darawalka aqaano ee ninka askarta markaa arkay anoo ka laabarabo waxaan amray ninkan waa dhanka wajigiisa aqoonsaday
soo baxay markii waxa dhaweey dugu igu soo tuura okay markii aan soo dhaqaaqnay een waxay dhahayn kawanka aadina kawanka markii aadina dhahayn anuu waxa dhaani waa daahsanaha aniga ku geeyay inay dhahayn markii inta abaara istaag abaanta oo yaani la sheekaysanay waqti aan meesha ku soo dhimay waa soo baxnay een waxa soo aadna markii dhankan xaafadaas waa najaay kala ku soo laabanay then een markii ajay kala ku soo laabanayna gaari mooto bajaaj oo markii hore arkay mooto bajaaj markii arkay gaari xogaa ku soo sakaday een anaga gaariga safka dambe safka si dambe ay ku jiraa saddex een wiilkan wiil maqan ila cad axmed iyo kiina la saxay fadhiya safka dambe oo dhexe oo darawal ka hoos oo kore qataato inuu u fadhiyo shirka kadib een markii gaariga markii ninkan cad axmed ka degay yar kale oo hadda maqan marka abaare meesha ay kuma joogay abaar markoo meesha kuma ay kuma qanaayeen mootada kadib way soo laabteen anoo isdhahay markaa oo meesha ay xaafadeena wadada xaafadeena geeskan oo kisiixiga amarka xaafad markaa tagtana meesha u beddelay isdhahay waxaan naga hormaad gaari barobagisa oo marxuumka allah naxariistay saarnaa kadib kadib gaarigan cabdi axmed gaarigu ka degay markuu gaarigi ka degay gaarigii oo ani markaa saan xogaa yar hoos ku mashquulsanaa gaariyo qabti xabadii hal mislaacayna maqla markii saan markaa usoo fiiriyana way isla gudbeen oo meesha waxa ma taagneen baadi qataato waa shirka taar oo saarna wuxuu ku riday maxala laba xabado ka dib riday hal mar anaga nin gaariga waa ka soo wada degna markaa ragan laba kii farxaan iyo qataato hor u daagna way ka wada bixeen gaariga way ka wada degan darawalka ayaana ku harnay ani isla markii waa soo degay markaa soo degay waxa arkay ninkan cabdi axmed uu ka jiif cabdi axmed kor imaaday markaa cabdi axmed kor imaadana yaani qof oo maxallaha oo dhaawac amal u eka dhulku jiif bacaadka ka ka koreeyo asaasi arrinta u dhacday idinka habeenkii taa socoteen tana ka socoteen horta markii hore habeenka habeen ciid ay ahayd magaalada xogaas ka soo aadnay marka waxbaa iska gadgadanaynay laamigan oo laba dhagax meela wax ka gadgadanay jibsi marka xogaa meesha ku daahnay kadib aan u hooyaynay xaafaddii waka habeenkaas waxay wax u dhaceen markaa ka soo leexanay anagoo magaalada ka imaanay markaas oon ka soo leexanay weydow oo waxaan filaa markaas in qaxootiga aan ka soo bixi rabnay oo xaafadda ku soo dhowaanay baabuur waxaa naga hor imaaday nooho marka ani ma shareysanin markii hore markii soo dhawaatay nalka fuulkii nagu daareen waa dameeyeen waa daareen yacni wax waa arki weynay macnaha markii nagu soo dhawaatay oo hadal nagula soo leexiyey markii nagula soo leexiyey heer yacni aan isku dhici rabnay aad isugu soo dhawaanay markii gaarigii waa qaboojiyey gadaala u bixiyey markiiba marka saa wax yar gadaal ugu baxay askarigaa soo degay qaybta dhexe noohadu inuu ka soo degay umaleyna xabad yaa markiiba nagu bilaabatay adiga darawal gaariga ahayd maho ha gaariga aa waddo oo gaariga la hor istaajiyey maxaa keenay inaad cararto waxaa keenay xabad yaa nagu bilaabatay markii hore xabad markay bilaabatayna miirka markaas ay ugu dambeysay waa khalkhalay sheelar ayaa ku dhegay soo dhaca shilka shilka soo dhacay shilka wuxuu dhacay annaga markaa luuqa galna goolatada baabuuraa nagula soo horjaray baabuur markii nagula soo horjaray marka darawalkii reefi soo aaday oo gadaal uu qaadinayay marka noohaan isku jirtay marka noohadii askariyaa kasoo degay annagoo u dhaqaaqin baabuurkan reefi isku jiro xabad nagu furee markaas annagii shoogii nagu dhacaa ku gudubnay markii sidiiaa ku baxnay cararnay baabuurka markii xuugu ku socday looga xaafadda markuu galayay ninkan xuugu ku galay markii anigu marxuumkii ugu soo kor dhacay markuu ugu soo dhacay markaas xaad alla u dhintay darawalkii midkii la fadhiyey gadaalay soo wada fiiriyay marka baabuurkii xakamayntiisaa meesha ka baxday shil labaadaa galna markii shilka markaa galnay baabuurka kadoo degnay markaasa waxaa la xiriirtay in la xiriirnay ani markaa aabaa ii dhawa aabaa utu waxaa aaba arrintaasaa dhacday baabuurkan meeshaasu yaallaa sidaa marka kuwii ilaaladii xaafad ahaay iyo meesha ku soo baxay marka sidaa wiilka dhaktar loogu qaaday markii dambe waxaa lagu dhintay baabuurkii waa la istaajiyey baabuurka qaybtaas kusoo celiy baabuurka waa nagula soo horjar waxna istaajiyey ma leh marka askariyaa kasoo degay nin tuuto wato a kasoo degay marka risaasuu nagu bilaabay marka darawalkii markii meesha namer siiyey anaga markaas waa isku wareeray
مركز أنا بكرة لقيت وقصة عرنا ماشي كده أنا مرحوم قاتو يوسف دعاء كده الله ودين تدا مركز الشركة اللي قلينا ساس يحود عين ساس تمرك ما يقفر ساس يقول ذلك أنا وحق أركي متك باوب كسر دقي وحبض مغوب اللعبة بس واحد قدر لقى سطول واحد كلام أركي يعني مركي حبضها قف كان كل عين مهوري كيم مدين بس قدر لكيم مدين مشي كده حلي عصب أنا قوم أقول إنه واحد قاريم بق أنا ممكن قصة دعي كده بق وقال إني نكاح واحد بيالان مركو قصة دعي كده بق يعني مدر عن سنين بدر عن عيسى نمجلين بق مشاع مركي قف كي أسود قاري كسود أسكري جاهي بدا إيه أنا قاري وعريه هوري حبضها هوريس حبضها هوريس أنا باور كم ودي يا قف قاري كسر ردي أفر قف يا وده مركز قاري قاري وحاول يركع بين شجوع عبد الرحمن شيخ يوسف مركز الاستاجين حبضها الوسور ذي عبد الرحمن شيخ يوسف أول هذيك قف كده أنت مش تغانين مركز توصل مركز وحوسارنا أنا وحاب كأدنا كرسي قدر أول كقداش تفدي أسيق أنا ماشي سداس وفدي كرسي قدام بقى أو كيو كأدنا وفدي نحن قدوم يا نجا باريستي نمر كان بارني كيس كان عرقني شهادة ورقة الشهادة اللي مشهد إسبتال كوسوع عدي يكون عدي إن مرحوم كو أي حبطوا وقتها له رنك إيش مديك ووتشي كخراء حبطوا وقبل عمين مركان أرجني باورك مرحوم كل سعودي أو حبضات تربية لا يكوي ألان جدال إيه هربا لنا وذاك نحفزك حير على أنت دت كان وعدت شري هشيء كل شيء فلكان كم كلا هارعان إن دت كلا دبو هدي كم كلا هارع لهاين فلك أجهر أي سماء يعني كدر الله إن كنا كلا تجي لهاين حسيا شوحان وحيا هاين waxay ku heshiyeen maadaama ay kulmaan 9 saac galabnimo habeenkaas ka hor maalinta koreys oo soonka u dambeysay macne dadka markaas ay kulmeen markaas ay isla jaan qaadeen una diyaar garoobeen fal kasta iyo meel kasto ay la gaarto inay isla gaaraan wadana gudoomiye halkaas waxa ka dhacay burbur hantiyadeed balaas qof muwaadin Soomaaliyeed miskiin ah soo soomay sadon ki soo qaad u daba rabay inuu muslimiinta kala qayb qaato maalinta ciidda ee soo haysay muwaadin Soomaaliyeed oo wuxuu ahaa miskiin ah da'yar ah arday ah wuxuu dhiga jiray isgoolka la yiraahdo Bimatu ayagoo ka kala tirsan ciidamo kala duwan iyo hay'ado kala duwan ayay u heshiiyeen ummada Soomaaliyeed فعلا هشيسكودنا وهير قليو بعد الكفر دنبيادة لقلبها حقوق وين قف مسلمة إن لديلو سواب العام لو ديلو وين سمايين هل قاسوا أي كقادان عن شهور مدهي كرنه بعد أي كقادان سيدوك الله حي محكمة كور عدين إن نين توه أنت الأريادة العقل قصوغات توه دي الأريادة وحيا هاي إن وحي الله هيستي إن الله وصاق قبته عدالة إن الله هرجي مدرن قدوه مقر صورة وحن إسلهين وح أي شيء جيان يد عدد هدي أي هايان ضد أمن سباعي محادث كلو دلي أنت سو حدر قاب كلو دلي مرحومك مرحومك سيد لو دلي waxa loo dilay isla ficil la dii arga gaxisada loo dilay baabuur lagu hor jara lagu sheelay leer lagu fuul lagu sheelay waa arin khatar ah ficilkaas waxa sameeyay arga gaxisada sameeyay ayuu koobiyeenay ayay habeenkaas waxay sameeyeen ficilkii arga gaxisada shaqalaan cid u diratay maysan jirin hadaysana waxa kamida nin ka tirsan xooga dalka Soomaaliyeed xooga dalka Soomaaliyeed canshuur ma qaado nabo suugina canshuur ma qaado shaqo kuma laha waxa ay sheeganayaan iyo waxay qabanayaan darf walba markaad ka eedo aad ka eegto waa qorax dhac iyo qorax soo bax inta ay isu jiraan sidoo kale si ay wax walba ay u sameeyaan ay ugu raaxeystaan aysan uga nixinay waxay sameeyaan waxay cabeen mukhaadaraad si ay arxan la'aan u muujiyaan mudana gudoomiye hadaba iyo laga amba qaadayo laga soo bilaabo qiraalkii waafaqsanay
لحدن يسدد حركة أحبك عقاب الصومالية سدوا كلا قرال كي أي هذا نمر لبعض كقرتان محكمة ظهرت هذا محضر كورتيز أو فخصن بقول يسدد حركة أحبك عقاب الصومالية ما دام عن حدين كستع الأربعة نكيس كان عن كاني سوى فخ كنا صوبان لجناي قدرك بقول طبعا يعفر حركة أحبك عقاب الصومالية ما دام غضبك أبوين غرسينهين أيجوبا ويشيء جاي إني حب بدر فيدين مرحوم كان أو حب بدو قريه وده يسمى برق كودعن قارئون اللي قدون ما دام خذوك أفر بقول صدنا أفر عم بقى القتل العمد جود أهان لا شردي ولا بشردي وعالقرال وسيد الأدلة أح يوم رخاتي لبدي بقى عن كان ويجوبا قراليين أنا جا كريه أوليه نفتي سنة أو سنة كدفاع أنا المركو حبلاش كريدا سو وجدك وجري أو قاد طريق أها مدن قدوم يه وحنا محكمة كعد سنة هنا إن لو قاضو عيدا عفرتني يا شنات سورة ما عيدا عن كساء ذينا ذي سنة كوبات يا ذي سنة لبا ما دام هرية جدال أي قارع كحبدين محكمة دنا عن أكاني عدينه قارع قابتي سو الردا أيوه من إليهن أمد أن كان مخاطي أشي أن كاننا أيكو قريان إن أيوه حبدين أي نيس إليهن حضر كمرخاتيك إيا وحا قاريك كم وغضا إيا فعلا دا قاريك كم وغضا إيس إليهن ما دام حكمة القصاص أيتهاي تأذيب الجاني وتصلية المجني عليه آه إن غفك وحق يشتي لو أدبو ayaga naftirkooda waxa u roon in la mariyo ciqaabta markii aakhira la mari lahayd in adduunka lagu mariyo sidoo kale xikmadda ku jirta waxay tahay dadka ayaga lamida ee magaalada jira ee ayaga meeshay mari doonaan oo maxkamaddu mari doonto ka war sugaaya si ay go'aan u qaataan si ay u qoostaan oo bulshadu u nabad gasho waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in ay ku qaado eedaysana koowaad iyo eedaysana labaad آيات أفرطان يشانات سورة مائدة أو أح وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس مدانا قدوهم آيات أسمعنا هذا حواي أن تقتل النفس القاتلة بالنفس المقتولة خفت دي شيء لو دلو ما دام أيوه ساس تهريق هذا الكبير ما دام سيدوك على مسلمين تأيكو إجماع دي إن حلقف ordin tay door qof loo dili doono mar hadii ay ka wada qayb qaateen ayna ka wada qayb qaateen gibigood xabadeen sidaa darteed waxaan maxkamada mar koowaad mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa in ay eedaysanaha koowaad eedaysanaha labaad si ay umadu ugu dadka sidooda ay ugu qoos qaataan deegaanka dibto oo ka dhacay oo ugu dego loogu tusaale qaato dadka ka dambeeyay talay tusaale ugu qaataan sidoo kale ehelada marxuumkan ay ugu laab qabowsadaan maadaama qofkii qof muwaadin wiilkoodi dilay wadadii oo mariyay hadii la mariyo qofka oo degayo bulshaduna isku jeclaanayso waxaan maxkamadda ku codsanaynaa in ay mariso eedaysanaha koowaad iyo eedaysanaha labaad wadadii la mariyay amba wixii loo dhinsiyay marxuum Cabdullaahi Cabdi Isxaaq ayna maxkamaddu ku xukunto 45 suuratu maida oo ah qisaasta marxuum Cabdullaahi Cabdi Isxaaq sidoo kale eedaysanaha saddexaad maxkamaddu go'aan ka gaartay maxkamaddu waa maanta shakhsi gooni hooyo u culaytay maheen marxuumka maheen manaysa aqoon xogni kama heenisay maxkamaddu waxa ka sheegeen dhimashadiisa wakiilkay wuxuu sheegay istaagii gaari istaajin koor gooyil buur gooyay oo u dagay inuu gaarigu uu turiska ku dhiftay darawalka gaariga waa sheegay baaraha markaan weydiinay darawalku ma haystay laysin wuxuu ku jawaabay maya arintaas waxay keenaysaa khibrad darada oo maadaama uu laysin haysan inta badan baabuurku qofku waduu askari hor istaagaa asoo laysin haysan cabsii ay ku timaado horta cabsida asaa ku timid ba keentay darow ninkan askarigaana gaariga in lagu dhifto xabaduna ay baxaan oo fakadaan leedaysaas dhacday weeye waxa horta dhimashada keentay
oo darawalka la istaajinayo gaariga waday iyo rakaabku waday ay qayb ay ka yihiin waxaad si garan kartaa guubki ay gudbeen in marxuumka markuu ku dhacay ayoon gaarigi xataa istaajin marxuumka gadaal ay ugu soo mashquuleen oo gaariga shil kala galay waxa soo dhaw waxay keenaysa khibrad darada shilkaasi markii imaatinkiisa waxa weeyay ku tala gal shil ah iyo qof kas loo dilay meeshan kaba muuqda shil dhacay buu ahaa ficilka ay ku socdeen ficil sharci daraab ha ahaado oo qaabka ay u socdeen sharci dara ahaado laakiin markaan ka fiirino nuqdada dilka dhimashada ah ee xafiiska xeer ilaalinta uu ku oogay 430 iyo 4 qisaasta ah arkaanta iyo shuruudihii shariicada islaamku u dejisay iyo tii qawaaniinta dalka oo u dejiyay xeerka habka u dejiyay midna meesha ma taalo qiraal sax ah oo qof wax dilayna ma yaalo caddayn qofkan inuu qofkan dilay ku markhaati furayna ma taalo waxa yaalo dhan waa qaraa'in ayay sheegashadooda dadkii mabrada kulli waa qareen inay xabada rideen xabadahaas ninkaasi ku dhaceen ayagaas waa loo sheegay sheegista loo sheegay ku sheegeen ee shaqsiga gooni ay u dileen xabada u rideen ma jirin dhammaanna waxa dhan waa wada qaraa'in weeye qaraa'intaasoo dhan waxay faa'iideynaysaa magbay faa'iideynaysaa qisaas ma faa'iideynayso qisaas waxa uu faa'iideeyay qiraal saxa qofka aad dilay kas baana u dilay ah iyo markhaatiyaal goob jooga caddeeya markuu dilayaan arkayna yiraahda labadaasaa qisaas ku timaadaa shariicada islaamka iyo qaanuunkuba marka mudan ay guddoomiye garsoorayaal waxay qirsan yihiin ayagaaba qirsan oo aanu ka difaaci mayo laakiin waxayse qirsaneen oo ah dilka camdiga walakaca oo kaska ah maadaama aysan ogeyn caddayn xafiiska xilaalinta u keen si waafaq 163 qiraalna aan loo hayn si waafaqsan 168 waxaa maxkamadda sharaftana ka codsanayaa in mag lagu xukumo eedda xilaalinta oo ciqaabtaana maxkamaddu ay diido 145 ay ku hesho 434 maxkamaddu ay laasho maxkamaddana waa maasanta maxkamadda sharafta leh waxaa ka codsanayaa maadaama xafiiska xilaalintuba soo kooba u yiri ninkaas maxkamadda go'aan ha ka gaarto farxaan waxaa la soo xeray bishii 4-aad maadaama la yiri maxkamadda go'aanka ka gaarto waxaa codsanayaa inaad xoriyadiisa 122 isla maanta inoo helo maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.